Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ayaa ka cabanaya amni darrada ku soo badanaysa magaalada Minneapolis, waxaana goobtan hadda aan ku suganahay lagu jabsaday 4 gaari oo dhalinyaro Soomaaliye ay leeyihiin. Qaar ka mid ah dhalinyaradaas oo aan goobta ku booqday ayaan weydiiyay khasaaraha gaaray iyo sida ay wax u dhaceen, waxayna ku jawaabeen. Magacaygu waa Liban Axmed Geddi oo degan magaalada Minneapolis, qaas ahaan South Minneapolis. Sida la socotaan xaaladda magaalada Minneapolis, halkii sano iyo barki la soo dhaafay xaaladdeedu waxa xumaatay sidii ninka madawga ahaa loo dilay. Qaasatan annaga Soomaali ahaana dhibaato fara badan ayay noo geysatay magaalada Minneapolis. Caawa aad u jeediin virus cap cafe-ga, cap food-ka iyo target-ka waa meelaha bulshadu ay ku badan tahay ama meelaha business ugu badan yahay. Baca waxaa lagu jabsaday baawur badan oo ay dad badan oo Soomaaliya leeyihiin. Ilaa dhowr baawur baa la jabiyey. Dadkii xaafadan deganaa waa la lugay waayey, waa la socod waayey, waalidka la iska qaatay. Caawa oo ugu darneed iyadoo maqaayadda Soomaalida la joogo oo la buuxo ayaa baawurtii dhammaan la wada jabsaday, damage xun la wada gaarsiiyey. Taas waxay ku tusaysaa xaafadda gobolka Minnesota, khaasatan Minneapolis, inuu ammaankeedu faraha kala baxay. Weliba dad badan oo Soomaaliyeed ama dadka magaalada degan ayaa wixii u ololeynaya in booliska la joojiyo. Marka anigu qaas ahaan community-ka ama Soomaaliya waxaan u sheegaa inaan taageerno always sharciga, inaan taageerno booliska, in booliska lala shaqeeyo, in dhibaatada ummaddan haysato. Waddanka waxaan ku joognaa waa booliis. Haddii la waayo booliis shaqeeyo, waxaan u maleynayaa inaan la sii joogi karinin, inaan la soo adeegi karin, in guryaha la isugu soo galayo. Marka arrintaas intay soo dhicin ka hor waxaan uga digayaa ama dadka Soomaali u sheegayaa inaan isku dayno inaan la shaqeyno si uu u yaraado crime-ka. De baabuur parking iska yaalla ayaa inta loo yimid la jabsaday. Markii lagu la arkay inay jabsanayaan way carareen. Marka meesha sida ay nimadii iga horeeyay sheegeen kamarada ku xiran investigation baa socon doona, askartiina waa la sugayaa. Cab food-ka qolada maamushaana way soo baxeen, marka waxay yidhaahdeen kamardii wax way sawirtay. Dee waan sugaynaa in wixii ka soo baxaya, laakiin se meeshan waxa weeye intani waa hordhac weeye. Waxyaabo badan baa ka dhaca magaalada. Waxa weeye dad baa la baadhay iyagoo lagu inay masaaj kusii socda ama ka soo baxaya oo saacadihii iyo telefoonadii iyo walletskii laga qaatay. Maya wallaahi niyo Soomaalidu sharciga u hoggaansan tahay, laakiin se dhibaatadii yarayd ee dhacday berigii dhaweyto maxaa ahayd in askarigii cadaayay dilay ninkii George Floyd iyo khalkhalkii ka dhacay, mudaaharaadkii ka dhacay, ayaa Soomaalidu waxay isdhaqan bay iska leeyihiin oo mawjadu xagga u socotun bay raacaan. Marka booliiska lagu mudaaharaaday wixii bay ayay ka qayb qaateen. Magaalada imika waxaa ka socda elections. Electionskaasna maxayday ninka maayarka Jake Frey iyo ninka la dhaha AJ Awad, labada nin waxay doonayaan booliiska support gareeyaan. Inta kalena waxa weeye defend the police bay ku jiraan. Marka waxaan u baahanahay inaan askarta dhiiro gelino oonu caawino oo weliba dadka kaalmeynaya ee dhaqaalaha doonaya inay kordhiyaan askarta aynu maxayday foodka siino. Ninkastaaba meel buu foodka ku ridi doonaa, laakiin se labada nin ogaada. Wallaahi niyo horta Minneapolis dhan ba dhibta qabtaa. Waxaan ogaa maalin dhexdaasa oon fogeyn xaafadan maxaaday meel inoo jirta lastaan half a mile inoo jirta islaan cadoo ku jirta 25 kiyo 11 kiyo agagaarkeeda in maxaaday ciyaal yaradii ay inankeedii oo aqal ka soo baxay ay karbaasheen iyadiina ay goosatay in xaafadaba ka guurto. Marka ma aha Soomaalidu keliya, inkastoo Soomaalidu ay ku soo dhiiradaan Soomaalidu laakiinse dhibaatadu qoomiyada kalena way gaadhay, ama cadaan ha noqdaan ama madow ha noqdaan ama ha noqdaan nailifba waxa weeye nin kastaaba ninkiisu ma ku dhiiranaya. Waxaan fariintan diraya waxa weeye in magaaladan haddaad doonaysa inaad sii joogtaan ood ku sii canamaashaan inaad ku mitidaan nabadgelyada iyo askarta soo celintaakeeda oo dadka support garanaya askarta support garaysaan. Aad baad mahadsantay Cabdixakiino, adigoo ku mahadsan idaacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV. Halkan caawa waxaa ka dhacay saa arkayso a couple of vehicles caawa la jabsaday, taasna waxay ku tusaysaa in xagga amnigii City of Minneapolis uu aad u liito. Saad arkayso baawuro badan baa caawa la jabiyey oo dad qaab adiga oo macnaha burcad camal u jabiyey. Marka arrintaasa caawa dhacday, arrintaasna waxay tusaysaa in dee amniga City of Minneapolis uu yahay macnaha aad u hooseeyo. Waxayna wake up call u tahay communitiga Somali community inay is-organize gareeyaan, ay isku imaadaan, ayna ka tashadaan qof walba dee sidee amniga iyo responsibility-ga safety-giisa, maadaama the issue ay tahay public safety,
in a community school madan is organized grand. Amniga Bagala Minneapolis Aya Caso Dere say Tan Yamarki Dilki Church of Froyo Udai or come with Hadat Kamaduga Salamar Kasna. Mahabada Bagala Minneapolis I Hokunte in Okuba High Chilipka Skirgi Derek Shafin or come with her Boris Kamagala Minneapolis. Dakin Abdi Smail Urbahan Taranka Minnesota Mrek.